kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni kulan gaar ah. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa noogu martaya Professor Daahir Maxamed Xadi, waa professor, waa aqoonyahan, waa saxafi sare, waana sugaanyahan jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kaleba waxa uu ka dhigaa suugaanta, iyo master ayaa uu ku sitaa dhinaca literature-ka phonology-ga oo ah cilmi aad u qaalaya amba codaynta. Wahagaag Daahir, waxaan jecelahay bal dad badan oo ina dhegaysta in badan ayaa dhinaca af Soomaaliga iyo suugaanta iyo wax badan ka sheekaysay, qaar badanna waa kaasoo codsadeen, bal hadda waa maxay ereyga suugaan, maxaynu odhan karaa bal dad badan oo maanta dadkii suugaayahanu u batay waadiga baryihii bulshada ni weliba afar reeb u tiranayaa, bal markaa maxaad odhan lahayd ereyga suugaanta? Haha, horta berigii annaga waxa weeye la foole takhasus yaraha ayay noo noqotay cashirka iyaga labaad ee jaamici. Marka ereygan suugaani ma macnaha maanta uu leeyahay ee uu ku leeyahay al-adab af carabiga ingiriiskana labadaan aqaano literature uu yahay mu ahayn background ku xiran history-giisa. Marka etymology-ga history of words, taariikhda ereyda laga sheekeynayo, ereyga ay gobollada xitaa macno kala duwan oo af guri ayuu ku kala ahaa. Dhulka beeraleyda waxaa loo yaqaanay xarurka inta saafiga ee soo hadha, marka qashinka iyo wixii iyo laga reebo ayaa loo yaqaanay suugaan. Marka dhulkan xoolaleyda la sahan tagana ee ragu sahan tagaan ee dhulka reerka meel loo raadinayo loo raro ee meel aan abaara wax lahayn xoolaha kuna laga rarayo, waxay odhanayaan meel suugaan leh oo doog iyo wax la cuno leh ayaan soo aragnay. Marka hadalka ay timaada geedka garta timaadana waxa loo yaqaanay hadalka hudhuu hadhaada, waayo waxa caddaynaya laba ereygan ba caddaynaya mahmaadan waxay yidhaahdeen laba seedii oo murantay suugaarka baan mooday, yacni ina seediintu barmaama maaha oo dhaqanka diidaya xakamaynaya soddohdii hadday gaadhaan in la kala socdaan mooday. Laakiin maanta suugaani waxa weeyaan ereyga hadalka ayaa u qaybsama labo suugaani, hadalkii bay noqonaysaa waxay u qaybsantaa suugaani laba ayay noqonaysaa, tix iyo tiraab bay u kala qaybsantaa. Tixdu waa wixii qaafiyad iyo miisaan leh sida gabayga, badda geeraarka, guurowga, buraanburka, halaan halka iyo jiiftada, haddii alla kalo maqalay warraay iyo wixii iyo heesax aada arkaysid, intaas waa tixda. Tiraabina waa hadalka caadiga ee iminkan ku wada haasanayno ee qoraalka iyo akhriska lagu sameeyo. Wahagaaga qaybaha suugaanta maxay u kala baxay? Qaybahaasi waxaa aad iyo aad curada oo lagu dhaatayo doodaan iyo ninkii lagaga dambeeya, haddii alla ku rooyahay salan carabi iyo raggii aad aad garanaysid gabayga, badda gabayga, badda gabayga markaad tusaalada ka xeem markaan iminkan idhaahno gabay, markaan idhaahno haddii ilaahay ku rooyahay gabaygii oo siyaasada aad keeni karaysaa ama kiyo baruurdiiqa ayaad keenaysa la calacalayo kiyo dhiirigelina. Markaa gabayga waxaa ka mid a allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexshay, ninaa daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jidku nimanu doonin maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegay xaajada maxaan ragu dulqaad yeeshay, qosol dabacsan dayma aan dareen geli dubaaqiisa, dabna furan dabuubuna ka didin deexasiya muuso, qosol dibadda yaaloonkayma dhunta dacalkeeda, waxaan dood kaftana sheeka aan uga daleeyaaba, dabinkaan u dhigay maalintan degalka soo maalintuu degalka soo saaro, intiyoon dawaarka ugu rogo xeelad na u daasho isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiye. Waa nin hadiyo jeer ninka gabayga codiya, waa nin af Soomaaliga aad u yaqaana, waayo masalan ugaaska imika ugaas nuuro kale mar kaloo uu hanjabayo muxuu yidhi katkajaha kibaarka iyo kurbada kolol wax kayrkayrka karka damaca kaarka iyo hamiga kaalifka iyo gayidha kadiska iyo kadaaliga kacilo weerka kada looba kudka kulul kamiintiiyo haddii way ku kiciyaane. Markaad appointment fudas leedahay waad kadkidi un waad degdeg un awrkaydiiba gaadhigan fuule, marka inayn appointment fudas baa leedahay haddaalayn haddu dimashadaadii qadarkaagii baa galay.
حقا آد يأد أن قبلك اللغة أمان وحا كميدا دي اللي كلية هاي نيكان ليدا راقا وغاس راقا وغاس ده سومالو قرنكي محلقا سوق عدا ونقرنكي تطبية طبناديو وبا قبلك اللغة سوق عدا وجري موقتاي مركا markii ugaas uu dhintay walaalkii ugaas Xuseen gabayga isagoo ka hadlay muxuudiis raag ugaas horta isagu ina la yaal buu aha isagu ina la yaala ayuu deys markii markuu maqlay iyuu isdado islaantiibu waxba cuntada cun waayo wuxuu saxiin iyo sareen marab leh iyo saxi ku iidaamin haysiin in soortii shifan lagu saadaadoon sunna igama galin duurigana soo dayleedahay siika oo igala durug soo noqnoqodkaaga ama saadinimadii haween saacad bay toos markaasi odayaashii gacalka ugu yeedhay markaas runtii warkii dhacay the news happened and a great man has died new way ba ya taqdad laage oo walaalkii uu Xuseen ba dhintay markay wax badan ma salaami yahay saafi nabadeed dhaxun ba sidii siiqda wabi saala noo waday amba sida tan oo bayd noqon saabka kuma hayn shir sa sabane oo saan damba ama saakhuna ka ma xaalamida markaa khaas oo kale ki kala kamid ay Cali Jaamac Habil lix ya yarid xirsay sheegayga xalwaayeen abidkii tirag waa guujireetani waa wasanisa waa goow lixda loo wada gaar ha gucaniya mooy lixda Soomaalidu ragga ay ku amaantay maxkamadda Faysalo inaad tahay dagaaliyan inaad tahay deeqsi deeqsiga maxamed ka markuu jeegay cilmi xilsi goon leh deeqsinimadiisa markuu Cali Jaamac Habil jeegay muxuuri gab haday martii soo tira goob naga joogo garab saar rag weeye haduu geeshdan la caraabo gasiinkii la soo dhigay kiyood gal iyo daad moodo bakhayl baa gamiimay intuu gowska ku qoslayo wargood uu ku haasoogin jiray gucaniya mooy waayahay ee gabayga dad inta ka sii socdo ee qalabka maldahan waxa la yiraahdaa figurative-ka dhinaca gabayga markay eegayno qalabka maldahan baa ajeeba marka waxa ugu horeeya masalan ekaynta de ha maxadoonsa lagu moodirti ma calaash midhi saaraa sida geel caleen loo sida iyo ya mise gabadhan saalki google shoolka haytii fad galbeed la mooda waa gari la mood ya sida waa akhinta tashbiha laakiin ha oo sida geed caleen loo wad gaarka heesta Axmed Salaam bidde ha laakiin se metaforka shareeraha marka shareereysid ha xashiq mu baad isticmaale dab dhaxmoode oo shareere durdur haraade dawo bukoote wacda la darada ya dawo bukoote wadanaysa hadii cadliga iyo diintii daboolka la saaro dawo bukoote way wixii lagu dabiibi dadweynaha la weydiinay ya nin xil ninka la doorto xilkiisii daryeeli way dab dhaxmoode way dab dhaxmoode dudur haraade dawo bukoote sarbeebta marka haweenkana sarbeebta ayaa lagu isticmaalaa ya de marka nin lahaa gabadha noo dooriya maxuu gabadh xun baad siiseen ya iyo ninka kale markuu wiilwaal ha markuu la hadlayay inaan ku adeerka waa waxaanu walaalkay dhaliyo wiilkay oo maxamed waa sarbeebde waxaan oo walaalkay dhaliyo wiilkan oo maxamed sac wanaagsan oo weel wato keen weel hidiyo daaqa oo yarahe waalwaalan oo wiilashayriyooda sac wanaagsan oo weel wata waa gabo qof dumar oo lamaan oo gabar haysata waa humaag iyadaas aad eegaysa marka imika markaan aanu aan tiray gabaygayga la yiraahdo labaalayda ee maqalay warraahay badiis ay tahay ee la yiraahdo shirka jiirka markaan sheegayo yaa maxaan isticmaalay sarbeeb humaag baan isticmaalay humaagana isticmaalay qabyaalada waxaan ka dhigay bisad shicibkii ay cunaysay qabyaaladan waxaan ka dhigay shicibkii de dadka shicib kasta oo ay cunayso inuu Italy yar yahay oo jiirkan ka dhigay marka shicibkii ba qabyaaladii oo cunaysa oo dawladnimadii magaraysa jafayso gogaynaysa iyay shicib ka shareen jiir baan shicib ka dhigay marka ka shareen waxay dhahaan kooran u xurno qabyaaladda kooran u xurno qabax qabax markay tiraahdo nadaahan ilaana qabyaaladii bisad baan markaa de animation watan animation waa dadka u dhigtay markaa maxaan idin markaa message kaanu gudbinaya waa maxay ka hadlay safarinteeday midnimo waxa weeyaan qabyaalada iyo waxa oo markaa dhibaatada oo nabadgelyo darada keenaysa qabyaalada wax lagu raadinayo ee nabadgelyada keenaysa ee ganacsiga burburinaysa ee masaajidka cibaadada burburinaysa ee dawladnimada burburinaysa ee diinta burburinaysa iskuulka burburinaysa qabyaalada weeyaan lafteeda inuu koor loo xiro si waa laga shireen waxay tidhi markaa farinteedii wadajir hal iska qabtaa inaan leh oo kooraha loogu xiro se ka soo jirtiyo murti jalalam tidhi bisadaa jabweyn jiirkii baddo hadba jalamsato ka jaqaaqiso naftii jiirka tidhi jimca maalinaa jiirkii shiro in la jinnigan bisada
in la jabiyo jeesku nabad ka helo jiirki dhamaan dood iyo jawaab jilbaha isla galay saxda la isla jeex jiray lagu adkay jiirka wa suldaanka ugu joogsana ayaa hadal ku jaray bisad jina xumay in surkeeda jaban koor jalalan badan jiqigaagana jardan loogu xiro duqto jamir jiirki kalena jeeri ku siiyo waa gud baa leeyay laakiin siya fulinaya ida haflis kala haflis wala isku yaagaa ya marka jarmaan ku jaro murtida jirid xog lahayd xarba jabin kare malaha jiirku gabi haduu jamacaan yaa yurta janju ku oran lahayd mar haddaan jujubta lagu afjirin jihaad iyo dagaal hal ganjilib dhigi juqjuq iyo warmar kali kali jidba jin kali kali jidba jugkuma file jin midaysanba cadow lagu jirbsaa wactasimu bixablilahi walaa tafaraqu haddaynu qeyraarka in isaga intaa ka tagno buraanburka maxayn oranaa malaha buraanburka markaad marku markay sitiida ee udugo faadumana way jawaab oo maalinta oo maalinta lays xisaabaya noo xulqani alla mulko maaligo murugturo raxmaan hana madoobin maalinta qiyaamaha ya wayahay jiiftadan iyadana dhaba erek ha daa jiiftadan waa bad siinleyda ku socotay oo ya marka markuu saawuleeyahay ilaa un xartee marxuumkii weynaa aan saaxiib ka ahaa oo halkan tacsi aan uga dirayo ilaahay jannadii hawgeeyo wayo nin suugaantana ku fiican buu ahaa oo yacni erega fiican baa meesha erega u fiican baa meesha fiican la dhiga isagu erega ugu qaalisan buu meesha ugu fiican dhigayay marka wuxuu yihi marka hore dad baan ahay dadda reebay baan ahay dunji la ragtugtaanay hadba fadal durkaana hii durugsan baan ahay ya nin waliba dareenkii deelkiisa maanka ka dabagadiya deelleyda maansa ducaqabo warkiisa waa dirixigaadi gaariyada buftiis waa deladeyda marka waa sagaal shaqal baa ku jira beyd kasta oo jiifta sida uu sheegayo miisaanka gaariye waxaa ku jira sagaal shaqal geeraarku waxa weeyaan sideed shaqal sideed cod baa ku jira sagaalka shaqaladuba codka sameeyade sideed fuud baa ku jira geeraarugu dambeyntii heesaha ku dhowdo heesaha si aad eegayso heesi wax horta ay ku kala tagaan heesaho xulashada eriyada waa inaad eriyo culculus oo wanaagsan oo konta gaskaad ka hadlayso ku fiican aad xulataa waa inaad haddana aad keentaa qalabkii waa inaad keentaa eriyada marka la xulo ee qalabkii humaagii loo sameeyo wixii lagu leedhi lahaa ee sheekaduna fariinteedu halka ay ku socotay loo abbaaro ee ay leedahay hordhac iyo ubuc iyo gabagabo ay leedahay waxay u baahan tahay nin la xansaara marka la xamiista qaar iyo marka haddii cabdikarim qaar iyo raggaa ragga lamida bashiir xadi iyo iyo ra kaloon ka dhicin haddii aleekuroo yahay axmed gacayte iyo laxamada ugu wanaagsan ragga samayn jireede laxan fiican marka la saaro ayaa haddana aad raadinaysaa cod xun cod fiican cod xun haddaad u raadiso way ka xumaanaysaa waa erey fiican cod fiican aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay halkaasaynu kasii amba qaadi doonaa inkaasi waxau ahaa professor daahir maxamuud xadi waa sugayahan waa qoyahan waa saxufi jaamacadda camuud iyo jaamacada kale wuxuu ka dhigayay suugaanta aad iyo aad ayaa mahadsan yahay dhegaystayaal intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii kulan gaar ah kaniyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kala sidaas iyo nabadgelyo.